Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ku soo jeedinayaa gabay yar, gabaygaasoo magaciisa gabayga magaciisa waxa la yidhaha gobaysan iyo geeraar. Gabaygu haddaan tilmaamo xaaladda uu ku dhashay, niman ayaa igu yidhi abwaan abwaano maalin maalmaha ka mid a dabadeedna waxaan ku yidhi abwaan mayhi oo abwaan ma sheegan karo, waayo mabaan gaadhin, waa kolley nis bay leedahay wax waliba, dee teetel baa lagu gaadhaa. Markaa malihii mana sheegan kara abwaane magaca cid ilaahda loo daayo. Waxaad kale oo arkaysaa taalidkeeda dhallinyaro fara badan oo aan gaadhin ama aan socod baranin, haddana bejkiisa iyo meel kasta uu leeyahay kusoo qoranaya abwaan hebel, abwaan hebel, kaasoo aan u qalmin markaad sii raadraacdo waxaan uu tirinayo ama uu tiraabayaa. Dee wixii abwaan lagu odhan jiray aan ahayna socod baradun ay tahay ama qof imika raad daqaajinayo kale ay tahay. Markaa waxaan kolley isidhi waxaad ku jawaabtaa nimankaasi, waxay igu dhahaan abwaan waxaan odhan karaa amaan anugu halkan ka sheegi lahaa abwaan ma noqonayno, mana noqon karno, cid kasta oo imika joogto waxaan umaleya abwaan maaha. Abwaan anugu waxaan odhan karaa malaa waa dadkii gaadheen madasha ay gaadheen hadraawiya gaariye iyo martabada ay gaadheen umaan odhan karaa waa abwaan. Halabuurna mayhi oo kolley waxaan odhan karaa halabuurna waa dadka intaa ka hooseeya dee si yushaaciryo dabaqadaha sarsare weersameeyo dabaqadahaasina waa halabuuro imika iyaga qudhowd malaa abwaano saasoo dee halkii baradii hadraawiya gaariye may gaadhin cabdiqaysiyo. Markaa anigu waxaan leeyahay dhallinyarada, maadaama aad tihiin halabuur qof walibana uu doonaya inuu wax tiriyo saddex martabadood umaan u qaybin lahaa. Waxaan odhan lahaa ta ugu hooseysa waxaan ku yidhi abwaan waxaa ah gaariye iyo hadraawiya nimankaasi waddada ay gaadheen baa ah, halabuurna waxaan odhan lahaa martabadaha ka hooseeya ha laga dhigo. Waxaan odhan lahaa martabadaha inagoo kale ah wax iskala soo waxbaa tirtirisayna halladuul baan anigu bixiyey. Markaa saddex martabadoodan ha la maro, halladuul oo ah ibtidaayiga ama bilowga amiga waxaan ku yidhi uulada, iyo halabuur oo ah dee halkaa dhexe abwaanada sare ee aan iyaguna weli gaadhin teatarkaa sare, iyo abwaan oo ah dee abwaan halkaa uu gaadhay hadraawiyo gaariye iyo allah unaxariiste ay gaadheen. Markaa kolley gabaygan ayaan isiri ugu jawaab ninanka igu dhi abwaan abwaan ama maxaad abwaan ugu qoran weyday bejkaaga. Markaa waxaan idhi gabayga magaciisa waxa la yidhaha gobaysan iyo geeraar. Gobaysani haddaan ka hadlo, gobaysani waa xilliga ay noolaan cali dhuux salaan iyo waa xilliga ay dhasheen ama waa gugii ay dhasheen ayaa magaca la odhan jiray, iyo qamaan bulxan iyo kolley. Markaa geeraar iyo gabay waxaan u malaynayaa xilligaas unbu soo joogay. Markaa waxaan ka dhigay gobaysan iyo geeraar. Haddii aan bilaabo wuxuu ku bilaabmayaa goldoloolo ii muuqato maanka geli weyday ayaa guuxa iga keentay iyo xaajo garu eege, anigoo aan gabay muuqdo iyo curi nin geeraaro oo aanan geedkaa ka niqin xeer la garan waayey, magac gaar ahaa iyo abwaan guudka sudhan maayo afartaasi ana geesi waxaan odhan karaa gaal ninkii dilaye godob lama xambaartiye wixii aanad garanaynin, hibo guun ahayd iyo haddaad haysa gabay fiican ha laguu garaabee adigu haysu gacan haadin, afartaasi waa iga gariya hadalaan gaadhsiiyey gurbood iyo caruur aan karayn gabay macaankiisa goobtuu istaagana haddana sheegta gadac fiican, adigoon gunuusayn haddaad diiday gabaygayga gobaysane raggii wada dhashee laysla garanaayo, salaam baan garaadkii maqlaa libin ku gaadhayne isagoo godkiisii galoo aaday gurigiisii guyaal hore warkii uu yidhaa maanta geel dhaama gar ma yahay xishoodiya inaan faanka gee saarno gobanimo waxaa sheegan kara gool ninkii gobanimo waxaa sheegan kara gool ninkii qalaye garta qaata oo sheekada geliya laabtiina oday guun ahaa iyo waxaan hadal ku soo gaadhay wixii aanad garanaynin ee kula gudboonaada iyo xaajo guun soo ahay tan iyo geelaaye geedkiiyo waxaa lala tagaa goob rag culus joogo gabal dhacay dhulkoo aarka iyo bahalku goohayo guuraha habeenkii waxaa dhiciya geeliisa gun adayg qofkii lagu yaqiin ee dhul garanaya gabagabada aan soo daree garowse weedhayda. Kolley halkaas ayuu ku joogaa, waanu sii socday gabaygu halkaas ayuu kasii soconayaa. Kolley waxa la yidhaha gobaysan iyo geeraar, waxaanu la hadlayaa dhallintan nisbaysata magacaha abwaan cidla kaga duushay ama goor hore iskaga soo duushay gabaygaas kaalka ayaan leeyahay. Markaa intaas ayaan la wadaagi lahaa, waxaan odhan lahaa inaan magaca ku degdegine dee aynu baryo soo marno waddadii loo soo mari jiray.